iyadoo muddo beddelka Jabuuti safaaradda Hargeysa iyo sanduuqa qaran ee CNSS ay ka shaqeynayeen sidii daryeel u heli lahaayeen muwaadiniinta reer Jabuuti ee howlgalka ah isla markaasina ku sugan Soomaaliland. Waxaana maanta si rasmi ah uga bilaabantay xarunta safaaradda Hargeysa. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Jabuuti oo fadhiya Soomaaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, oo ah safiir ka shaqeynaya sidii uu soo ururin lahaa dadka ku kala sugan gobollada Soomaaliland ee u dhashay waddankaasi Jabuuti si ay u helaan daryeelka dowladooda Jabuuti. Safiirka oo muddooyinkii ugu dambeeyey guntiga u xidhnaa inuu isu keeno dhammaan dadkii duqoobay howlgabka ah ee ku sugan Soomaaliland isla markaasina si ay u heli lahaayeen daryeel buuxa, waxa uu yidhi: waxaan maanta farxad weyn ii ah anigoo la jooga rateratega reer Jabuuti markii ugu horreysay ee laga maro Soomaaliland magaalo madaxda Hargeysa fiidii reer Jabuuti dadkii rateratega ah. Waxa weeyaan dee xaggan waa xafiiskii Jabuuti anigoo ka wakiila oo representantka Jabuutiya, waxaan horta nii soo jeedinaya mahad weyn sidaad u timaadeen, baaqayagii aada uga soo jawaabteen, aad noo tixgelisheen, aad dowladdiinnina aada u qadarisheen si aad inikuna rateratkiinnii aada u heshiin. Marka waxa weeyaan annaku inikaan nii joognaa shicib weynaha jamhuuriyadda Jabuuti aan u joognaa, xaggaa aada joogtiin waa xaaluntii Jabuuti, territoire Jabuutiya baad maanta joogtiin. waxa weeyaan dee ilaahay baa mahaddaale madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelaale, marwada koowaad Khatre Maxamuud Cayid baale, xukuumadda Jabuuti oo dhan baale, iyo shicib weynaha Jabuuti oo dhan. waxaan leenahay soo dhowaada waa nii fududeynaa, innikaan nii adeegaynaa, innikaan nii joognaa. waxaalla waxaad haddii ay xitaa hawshu badato waa nii kordhinaynaa, waa la kordhin taariikhdana, waana nii wada ilaa intay dhammaanayso. innikuna waxaan jecel lahay inaad soo wada dawaangelisiin maanta dabadeed si nii ogaado nin walba meeshuu ku sugan yahay, ka dhibaataysan loogu gurmado, ka ima karela loogu tago, oo wax alla wixii ay jamhuuriyadda Jabuuti uga baahdo amba isagu uga baahdo loogu fulin lahaa. geesta kalena dad aad u tiro badan oo halkan iska diiwaangelinaya ayaa ka mahad sheegtay safaaradda iyo waxqabadka dowladooda Jabuuti, iyagoo hambalyana u diraya shacabkooda ku sugan dalka Jabuuti. waxaan soo jeedinaya mas-uuliyiinta oo beesta sidaa inay ku wadaan oo dadaalka, waayo waxaa jirta dad jilicsan, dad aan kici karayn, dad badan oo aan diyaaradda qaban xitaa baabuur iska diyaaradda qaban karayn. marka waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda oo beesta, waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii wada. saaka halkan waxaad timi goobtan OBS-ka, ka waran dareenkaaga? aada buu fiican yahay, aada buu u sarreeya dareenkaygu. sidee lagugu adeegay? si aada u fiican baa laygu adeegayaa, weli way socotaa hawshu. aada baan ugu mahadnaqayaa qolada OBS-ta oo halkan noogu timid waddankeen Hargeysa, oo lixdii gobol ee Soomaaliland-ba ay ka soo qayb galeen. waxa la waxa in retreat-ga jooga, in howlgabeenka jooga, in Jabuuti ka yimid ee halkan degan, oo aada loogu adeegayo, aada baan ugu mahadnaqaynaa. soo jeedinayaa inay intay jaaliyadda yimaadaan iska diiwaangeliyaan, inay iska diiwaangeliyaan, soo caddeeyaan dadka reer Jabuuti ee ku nool Soomaaliland, inay iska soo caddeeyaan jaaliyadooda, dabadeedna ay halkaa kaarka jaaliyadda ka qaataan. dee wixii markaa dhibaato ku yimaada lagala loola xaajoodo, oo dee wixii dhib ka gasha dee wixii hawl ay noo yeeshaan la qabanno oon dilaa ayaan u sheegayaa, laakiin kaarka ay qaataan isdiiwaangeliyaan. isku soo wada xoor iyo tallaabadan ay qaaday sanduuqa qaran ee CNSS ayaa noqon doonta mid daryeel buuxda siisa dadka howlgabka ay u dhashay waddanka Jabuuti. waxaanay dareen ku abuurtay gebi ahaanba dadka degan Soomaaliland inay helaan daryeel buuxa. Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Koob, Telefishka Badcas 24, magaalada Hargeysa.